ديقو دراع جيدي او صدح سنة كهور اي محكمة دعيدة مدى قلب كسيدة اي صوماليا اي كوحكون تشان اي تبان سنة او حاليقة ايا وحا اي كوغريوتي حبسك دحيه اي مقالة دا مقدشو سيدة اي واربحين تاني نوصو درتي وريها يقا نمعو محمد بشير ها ساكي نمتي اي ديقو اهل ذيان لكوري جيني كدي مركان نظامك ايا لا سيدة صوكو القفك اي مركو لنتو لمرسي جيني deeq diraac geedi oo 3 sano ka hor ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah ayaa saaka ku geeriyootay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho haweeneydan oo xukunkeeda loo cuskaday la shaqeynta al shabaab ayaa u geeriyootay xanuunka sokorta ama macaanka oo dhowr bilood ay u jiiftay sida ay RTN u sheegtay Felis Macow Sabriye oo ka mid ah tiraha haweena oo ay qol wada seexanayeen marxuuma deeq diraac daaga diraac geedi maxabiis waxaan ahay in qolka ku wada nool laba maamo oo wada xiran aan ahayn aniga waxaan meesha kula noolay 10 bilood hortayna way joogtay way iska xanuunsanayd oo dhigarna way qabtay sankorna way qabtay way iska xanuunsan qof iska bukaan socday daawadeedana way qaadan jirtay muddo hadda 4 cisho ama 3 iyo 5 meelahaas ayaa hadda xanuunkan dhulriday oo ku soo dhacay xanuunkan hadda uu qabtay waa uu la tacaalayo intaas waa la daaweynayo waa la waday dhig laga qaaday kasankorta kan dhikarka intaba waa laga daweynay hadda hay qofka hadii malakamowd oo hayo malakamowdan baa hayay moogi wax kala hayay male way xanuunsaneed oo aad bay u xanuunsaneed oo u xanuunsatay ka bacdina hadda ajirshii u timid sidoo ku xusan heshiiska caalamiga ee Geneva Convention ee ka hadla sharciga ayaa sheegaya in maxbuus kasta uu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad oo dhameystiran waa inuu helo maxkamad rasmi ah oo laga soo cusboonaysiin karo dacwadiisa maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay in uu xor ka ahaado dhibaatooyinka ka dhanka ah sida jirdil galmo iyo wax waliba oo caafimaadkiisa wax u dhibi kara waxaa jira warar sheegaya in maamada iyadu ay istishay kuwa kalena waxay sheegayaan in sun la siiyay arrimahaas maxaad kala socotaa subxaanallah aniga wax kama warqabo ma arkin ilaahay qadartiisaas malakamowdka disha mooyaane waqf dilayna ma arag iyadu isdilayna ma aanan arag way xanuunsanayday intii afartan inta adiga afartan bariya way u sii jilciday arkan hore ka xuraaminays saaka markay naftka bixis ma la joogto waa la joog lagu heedan isku duway qaar ka horeeyo nafta ka socotaan arkay qolkan galay markaan soo baxana gabdhaha askartaan u sheegay waxaan islaantii sidii uga ka sii jilicsan tahay qof ruux baxayeen u eegtaa ka bacdi waa u tageen qaar kan horo dhan dhidid shuuraha saarna naftana kor u raaciis sidii aan ku dhimaataan qolkaas aan la joogay laba sariirood isku dhawaan kala deganeen 10 bilood waa isla joognay way iska xanuunsanayeen waa iska socotay oo maartay way iska maartay jeen qaadanays maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2014 mar qura xukuntay marxuuma deeq diraac oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah iyo laba nin oo dil toogasho ah lagu fuliyay waxana nimanka la toogtay iyo marxuumada saaka xabsiga ku geeriyootay lagu soo eedeeyay dilka gabar ardayad ahayd oo lagu magacaabi jiray Nafisa Cusmaan oo Muqdisho lagu dilay bishii Abriil ee sanadkii 2014 malakumeedka ma celi karno anagu malakumeedka ma celi karno laakiin intii qof bini aadana loo dadaali lahaa deeqa waa u keenay kaysanida waxaan ka keenay maxaan ku irahdaa taqaatiirtii kaysanay waa keenay maalin kasta iyo habeen kastana taqaatiir loo sameeyo kor taagan ayaa jirtay waa ku jiraan xabsiga ku wada jira iyagoo bokosaas qayb gaar ah oo karantiil ah ma laha laakiin cudurro yacni cudurrada caadiga ah sankortu waxay ka mid tahay cudurrada caadiga ah oo qofku uu la nool yahay oo hadda taqaatiir dadka ka suulido maxaan ku iraahdaa ma hayno marka macnaha ma garanayno meel hadda gaar ah oo aan dastiyas keen nimca maxamed bashiir RTN magaalada muqdisho hadaba daawadayaal waxaa istuudiyaha igula sugan khaalid sheekh oo madax u ah cabdicasiis advocate oo ah garyaqaan soomaaliyeed oo istuudiyaha tan igula sugan cabdicasiis ee ku soo dhawow RTN kiiska deeqo diraac geedi oo ku dhimatay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho sidaan warbixinta ku daawanaynay 3 sano ayay xalantay 2014 baa la soo xiray dil iyo eedamo inay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab ayaa loo qabsaday
مركز دمان وحيو قوريو تيحانو سورتي حتى مركز انو فاحسيد حقوق او محبوس كلي هاي انتو كتر حبسيها اوكي ومتصنت هاي الله نحلست مرحومة دا ديقو درع قيدي ساوشيكتي ورفعين تانو الوشيكي روحة حقوق ديسة وحيكو قرانت هاي دوكيمنتي اللي لباس قريي انترناشنال لوغي كميت هاي دوكيمنت كوري حقوق دن محبيسة تابانا وحالة أورنجري Universal Declaration of Human Rights وحالة أنسحيي سنة كمركو 1948 مركا كدب UN تمركي الأساسي كدب UN تنوحي أنسحيين شرعي كلا أو ويا لحقوق دا دتك الله سوق بتي أو مركا أكيوز باسون اللي يرادو ولي أنا لحكومين إي دتك مركي الحكومة يعني محبيسة نغني دوكيمنت كان واحد يرا سغنا جنيفا كونفنشن اون هيومن رايتس marka maadaama Soomaaliya ay tahay wadan kamida UN ta way ku qasbay yihiin in ay maratay dokumentiga ay ka dhigan sharci wada waana sharci wada waayba ku qasbay yihiin sharci wada marka maadaama ay UN kamid yihiin sharciiga ama xuquuqda ay leeyihiin dadka maxabiista waxa kamida ruux marka xabsi ku jira waa in caafimaadkiisa iyo cuntadiisa wixii cunaya kulli la fiiriyo ruux waa in securitygiisa la ilaaliyo hada kiiskan oo kale kiiskan oo kale aad ay uga dhacaan ama xabsiyada mareekanka ay ka dhacaan ruux waa la dili kara cuntada sun lagu dari kara ruux waa isdili kara waxa soo dhan nimanka xabsiga jooga ee ilaalinaya ruuxan laga raba inay fiiriyaan ruuxan caafimaadkiisa soo yahay sida hada ku sheegtay marxuumadu waxay cudurro badan halkeen markuu xadariyo macaani qabtay ruuxan oo kala keeskan oo kala case special waa ruuxan waxa la rabin isbitaal uu ku xariisan yahay isbitaal oo daryeel la geeyo marka sheekadan saraakiisha xabsiga hadda oo TV ga la hadlayay waxa sheegeen in dhakhaatiir loo keenay oo xabsiga loo keenay habeen imaan la tacaalay laakiin Cabdi Cali waxa rabaan ku diyo Khalid aan hadii maxbuuskii uu diido tusaale ahaan inuu cuntadii qaato ama uu diido inuu dawadii qaato isagii kiiska soo galay loo tacaalay waa in lagu qasbo in sanka laga siiyo waa in ayadoo cirbad ahaan loo siiyo marnaba in dadka xukumaya xabsiga inayna ka ogolaanin maxbiiska cuntada sanka ka siiyaan ama ay ku duraan marnaba inay ka ogolaadaan lama rabo inuu maxbiiska cunta la'aan u baxa hadduu caafimaadkiisa uu sii darsanayo sida haddana lagu sheegay waxa la rabay inay isbitaal weyn u sii qaadaan isbitaalka xabsiga kali dhakhaatiir uu keenay inay dib u qaadaan marka arrintan oo kale arrin weyn waay waa inay dawladda maaratay ama xukuumadda xukumeysa cabsiga ay dib u baaraan ay sal gaaraan circumstances-ka sababay inay duruufaha sababay inay marxuumadda ay maaratay ama isdishay ama sun la siiyay ama say ku dhimatay waa inay sal gaaraan ay soo ogaadaan maaratay ay warbixin ka keenaan deeqo hadda xabsiga ku dhex dhimatay Khalid nin garay yaqaanana waa tahay kiiskan oo kale marka baartaan lagu sameynayo hadda inta macluumaad kan ka hayna inagu ay ka ognahay walaa dawladuna dhinaceeda baartaan ka wado kiiskan oo kale yaa la dhigi karaa mas'uuliyadda iska leh in la badbaadiyo inkastoo qofku xilligaas uu dhimanayo nolosha deeqa dadka xabsiga xukuumaya maaragtay mas'uuliyadda xabsiga ayaa laga rabaa maaragtay in ruuxan caafimaadkiisa wixiisa daryeelkiisa waxa dhan inay maaragtay 100% ka dhigaan marka waxa u maleynaysaa maaragtay in xoogaa maaragtay ay darxuma ay meesha ka yara jirtay marka in ay baaritaan sameeyaan la ogaado maaratay hadii xabsiga lagu yimid la dilay hadii sun ay cabtay hadii cuntada wax loogu daray waxa dhan inay sal gaaraan ay soo ogaadaan dadkii mas-uulka ka ahaa maaratay mid loo weydiiyo su'aalaha la yiraahdo ruuxan saaka markuu dhimanayo yaa joogaya mas-uulka ah yaa ilaalinay waxa dhan inay sal gaaraan waa mas-uuliyiinta xabsiga aad iyo aad baa maasan tahay kaasi waxa uu ahaa Khalid Sheikh madaxa Cabdi Casiis Advocate oo ku yaala magaalada Nairobi aad iyo aad baa maasan tahay